saddexda diseembar caalamka idil waxaa laga xusaa maalinta naafada adduunka. Haddaba munaasibad taasi la mid a waxaa laga xusay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Abwaan Axmed Saleebaan Bidde, guddoomiyaha ku-xigeenka indhoolayaasha, agaasimaha guud ee dallada socosa, iyo badiba naafada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Intii munaasibaddu socotay waxaa hadallo waano dhiirigelin isugu jira ka soo jeediyey madaxdii halkaasi ka hadashay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sanadkii 2010-aad ee laga xusay maalinta naafada adduunka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaana joogay oo aanan ka qayb qaadanin labadii sano ee ugu dambeeyey oo aan kaga maqnaa waxbarasho dalka dibaddiisa ah oo ku soo diyaarinayay master's degree-ga. anigu waxaanu ku takhasus leenahay qaybta dhimirka, qaybta dhimirka oo xagga naafada oo ku jirta oo aad muddadiin la yaro ilaaway wax badanna aan jirin. Waan ogahay in loo sameeyey xagga naafada in dowladda ay shaqo siiso dadka naafada ah, laakiin waan uma jeedo xagga dhimirka ah in dad laga shaqaalaysiiyo. ACH waxay u taagan tahay in ay dhakhaatiir takhasusan iyo tababaro looga faa'iidaysto iyo wacyigelin ku takhasusan xagga dhimirka. Waxa keliya muhiimaddu tahay maanta aynu isugu nimi waa xusidii aynu xusi jirnay Diseembar 3-deeda sanad kasta, taasoo baxday sidii hore loo dhawaajiyey 2013 markii dadka naafadii ay tahay horo samaysteen islamarkaana ay gaarteen inay u baahan yihiin xoog guurin oo ay sigasteen dawladda Soomaaliya, taasoo oo wax badan ay leedahay wax badan ayay ka qabatay baahidii markaas jiray. Oo marka hore la isu geeyo waxa lagu dhigaa caqabado badan. Waxaa ka wadaaban waxa weeye xaqeena inaan dhacsano oo waxa weeye inaga wixiiniba yani xaqaa aan lahayn marka naafada laga hadlayo, dee xuquuqdoodiiba muxuu ahaa wax badan maqan oo waxay ahayd inaan xagga kale ahdee jeer muxuu ahaa dadaalka inuu ku foognaaday, laakiin inaga gudaheena tabashada inuu yaraato muxuu ahaa aan ku soo dhawaado waxa weeyaan aynu muxuu ahaa jira ururkan yani waxa urur matalan saasoo kale u ballaaran oo naafadu yani ururkooda ka mid ah haddii waxaan oran karaa runtii ma jiro arrinta noocan oo kale. 1999-kii bay bilaabantay oo qolada jimcadda qurmaa ka dhexaysay maalinta la isteeyeen shay 20-kaa sannadood sanad walba dhibaato markaa jirta baa la isla eegi jiray. Reer Soomaaliland iyagu naafada si gaara isku yaqaanaan oo waxay isugu yaqaanaan mushkiladii tirada badnaa ee dalkeenna ka soo dhacay baa dad badanna inagaga naafoobeen in badanna ehelkoogii qaraabadoodii ay yihiino aad bay isku yaqaanaa waxa naafo la yidhaahdo iyo daryeelkoogii ilaalintooda. Muddadii 7 sano ahayd ee dowladdu shaqaynaysayna marba koox baa shaqaalaysiinta loo soo dhaweynayay oo ka qayb qaadanaysay inay qalabka u shaqeeyaan qayb ka noqdaan. 4 jeer baa shaqaalaha dowladda la qoray, mar 50 qof baa la qoray, marna 40 baa la qoray, mar kalena 40 baa la qoray, marna 25 baa la qoray. Isku geyn hay-adda shaqaalaha inta imika noo qoray waa 150 naafa inay ka howlgalaan wasaaradaha kala duwan ee qaranka. Warsame Sayid Cali, Kalistan TV, magaalada Hargeysa.